diyaaradan yar ee nooceedu yahay helicopterta ee lagu sameeyay dalka Soomaaliland waa markii ugu horeysay oo diyaarad noocan oo kala ah muwaadiniin u dhalatay dalka Soomaaliland ay fikirkooda iyo maskaxdooda ay ka keenaan inay sameeyaan diyaarad yar oo ku qaadatay muddo 8 sano ah sida uu sheegay injineerka isagoo waqtigan hirgeliyay ama injineerka hirgeliyay isla markaana maskaxdiisa ay ka soo maaxatay inuu keeno diyaarad yar oo helicopter ah oo iyadu nooceedu uu ku cusub yahay dalka Soomaaliland dadweynaha halkan ayaa aad u soo dhaweeyay arrintan ama fikirka noocan oo kala ee ka soo maaxatay muwaadin u dhashay Soomaaliland ugu horeyn halkaasi waxa ka hadlay injineer Saciid oo ka mid ah injineerka isagoo hirgeliyay diyaaradan yar waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidan اختراعني waxa uu bilaabmay oo aanu hawshiisa gudagalnay sanadii 2006 bishii 11 oo uu bilow ahaa waxa aanu soo saarnay markaasi oo aanu ka bilownay waxa ahayd deynabo iyo generatorro isku xidhan waqtigaas oo aanu ku sameeynay meel yaro geerasha oo ku taala xiradan ganad isla waqtigaasi kadib waxa ay dhacday in aanu waqtiga halka ka soo guurno oo aanu u guurno goob kale ilaa ay waqtigii dheeraaday maraaxilkii ku kala duwanaaday oo ay noqotay waxaan ku taali kari weyno inaanu technically geerashahan ku wadno isla waqtigaasi waxaanu ku bilownay marka sanadii 2008 xaafadda dhexdeeda waxaan rajaynayaa maantana in aad arkaysaan taa aad goobjoog u tihiin anigoo aad ugu faraxsan sida aad uga qayb qaadateen anigoo aad ugu faraxsan sida aad waqtigiina ugu soo horteen aad iyo aad ugu hanweynahay in uu ikhtiraacani noqon doono mid dhammaystiran oo aynu guul ka gaadhno qaran ahaan iyo ummad ahaanba geesta kale maareeyaha TV-ga qaranka Soomaaliland oo isna halkaasi ka hadlay Khadar Cali Gaas ayaa aad u soo dhaweeyay fikirka muwaadinkan injineerka ah ee reer Soomaaliland ee isagu ku guuleystay inuu sameeyo diyaarad yar oo cusub oo helicopter ah oo uu ku farsameeyay dalka Soomaaliland isagoo oo wax qalab ah iyo wax nidaam ah midna aan kala soo degin dibadaha ay maskaxdiisa ka soo maaxatay inuu sameeyo diyaarad Sayid Umar iyo Saciid Maxamed Cali Bulsha TV Hargeysa